munaasabadan oo loo qabtay in ka badan 500 arday oo ka qalin jibisay waxbarashada heerka koowaad ee kulliyadaha kala duwan jaamacadda caalamiga ee Soomaaliya SIU kaasi uu soo qabanqaabiyay maamulka jaamacadda SIU ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabada ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiiro, maamulka jaamacadda SIU, waalidiin, macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda SIU, ardada wax ka barata jaamacadda iyo marti sharaf kale. Xasan Xuseen Guutaale oo ku hadlayay magaca waalidiinta ayaa u mahad celiyay maamulka iyo macallimiinta jaamacadda SIU doorka ay ka qaateen waxbarashada ardada Soomaaliyeed. waxaan leenahay marka ardada anigoo ka turjumaya waalidiinta Soomaaliyeed oo in soo barbaarisay afkoodana ku hadlaa waxaan rajayn doonaa inaad anfici doontiin naftiina ugu horeyn anficina doontiin nafta waalidkiina dhalay anfici doontiin ummadda Soomaaliyeed. madaxa xiriirka caalamiga ee arrimaha dibadda Dr. Andrew Okela oo ka socday jaamacadda Makereri ee dalka Uganda ayaa ka hadlay muhiimadda xiriirka labada jaamacadood Makereri iyo SIU. Aside being in charge of admissions, Hajet has always supported SIU students to cope with the exquisite academic tension that comes with being at Makerere. gudoomiyaha jaamacadda caalamiga ee Soomaaliya SIU Shaafici Diiriye Cabdi ayaa ka warbixiyay tirada ardada ka qalin jibinaysa jaamacadda iyo kulliyadaha ay ka qalin jibinayaan. kulliyadda ganacsiga dhaqaalaha waxaa ka qalin jibinaya accounting and finance waxaa ka qalin jibinaya 23 arday, business administration waxaa ka qalin jibinaya 47 arday, economic management waxaa ka qalin jibinaya departmentigaas 13 arday. kulliyadda la dhaho arts and social science oo ka kooban laba department ardada qalin jibinaysa waxay ka qalin jibinayaan public administration and leadership oo 77 arday. gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ku booriyay ardayda ka qalin jibinaysa jaamacadda inay sii laabaan waxbarashadooda isla markaana ay ku dadaalaan horumarka dalkooda hooyo. saacad sameeyeen waalidiinta waxaan leeyahay adiga wax istaray caruurtaada aad wax tartay Soomaaliya aad wax tartay oo waxaad ku soo kordhiseen muwaadiniin aad soo ababiseen soo tarbiyeyseen saadaradeed magaca golaha shacbiga iyo shacbiga Soomaaliyeed waalidiinta waxaan leenahay mahadsanidin. waxaa laga doonayaa in adiga aad wax istarto waalidiintaada wax ku tarto dalkaaga iyo dadkaagana aad wax ku tarto. gabagabadii munaasabada ayaa waxaa shahaadooyin lagu doonsiiyay ardada dhamaysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda SIU. Muuse Cismaan Abtow, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.